sida uu dhigay habraaca ay soo saareen gudiga farsamada ee doorashooyinka galmudug horaan waxaa maanta oo 28-ka bisha November ah loo ballansanaa in la xaqiijiyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug uu yeelan doono. Taa beddelkeeda waxaa maanta kulan wadayaasha odayaasha dhaqanka galmudug iyo gudiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacaawday maamuludhisida galmudug. Kulanka waxaa ka hadlay ugu horreyntii gudoomiyaha gudiga farsamada Cabdi Naasir Geelle Cilmi, kaas oo ka hadlay arrimo muhiima oo quseeya soo xulidda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug uu yeelan doono, isagoo dhinaca kale odayaasha dhaqanka ku wargeliyey in si degdeg ah ay u bilaaban doonto hawsha xulista baarlamaanka labaad ee galmudug. Maalinta sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugeynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay galmudug oo nambarkooda uu yahay 43 oday. Waraaqaas markaan helno waa dadkaas meesha kuwada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa doodii xooggeedii, garnaqsigii, ciddii tush ku jirto, ciddii la isku haysto, cidda saxda ah oo aakarka wax saxiixi doonta. Waa hawl dheer oo noo wada taalla. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudeeyo, innagana uusan nagu wada ceebeyn, because annaga iyo adinku isku miisaan saarana. Haddii galmudug fadqalalaysan oo aan madaxa iyo majaha iska xiran ay soo wada baxdo, mas-uuliyaddaas si guud ayaa dhammaanteen wada taabanaysaa. Haddii wax qurux badan soo noqdaan waxay noqon doontaa wax aan ku wada faano oo nin walba taariikhda buugiisa qof walba taariikhda u gelisa noo wada gasha. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa imaanshihiina iyo dhegaysigiina. Hawshuna waa noo bilaabatay, haddii alle idmana maalinta sabtida ayaa sidaas officialka noogu bilaabanaysaa. Inahaasna waa jiraan, waan idin salaamayaa. Dhanka kale, qaar ka mid a odayaashii ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay ka hadleen ra'yigooda ku aadan hawsha socota, iyaga oo sidoo kalena diray fariimo ku aadan sida hawsha xulista baarlamaanka labaad loo qabanayo. Waxaan qaadan doonaa anigu hogaamiyaha dhaqanka haddaanu nahay mid ama saxiixa iyo mid aan saxiixa ahaynba, waxa weeye mas-uuliyad weyn oo wadareed baa naga dhahaysa. Marka imika iyagu ma aha ama garashada iyadu hebel baa saxiixay ma ahane, waa inaan helno maamul goboleed u adeega bulshada galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Masiirka iyo hadafka aanu leenahay waa kaas weeye, waana ka dhabayn doonaa. Waxaan kaliya warkay uga baxahayaa inaanu anigu haddaan hogaamiyaashii dhaqanka aanu nahay aanu ku ducayno himilada iyo higsiga aanu leenahay Ilaahay inuu noo hirgeliyo. Taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, aamin ii dhaha, ayaa Allaha noo hirgeliyo, Allaha noo hirgeliyo. Waxaan u maraynaa saati wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu saban noo haray. Haddii gudoomiyaha ay tiimkiisa ay noo caddeeyeen ee shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen la yidhi horaha loo galo, gudoomiye annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u nahay saakay inaan hawshii naloo idmaday aan hore u bilowno. Arrinkana aan taageero buuxdeeda ku siino hawshiina iyo si allaale sidaad wax ku xalli kartaan aan ku garab istaagnaday Allah wadala golood. Arrintaasu marka bini'aadanku ma aha waxay Soomaalida kuma maada boqolnana meel ma wada rabto. Wuu jiraa khilaaf, wuu jiraa isqaqabsi, wuu jiraa anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, way jiree marxalad walba ood wax ku xallisiin ha ahaato midda cadaaladda karsoorati ina cadaalad u noqoto bulshada galmudug iyo odayaasha halkan fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa imaanaya xilli saacado ka hor kulan u dhexeeya gudiga farsamada ee galmudug dowladda u magacaawday iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wasiirku u faray gudiga in ay dardargeliyaan howlaha soo xulidda baarlamaanka labaad ee galmudug. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee hawsha xulidda baarlamaanka loo gelayaa iyada oo aan weli la xallin Ahlu Sunna Waljamaca. Xasan Sheekh Abuukar, Shabeelle TV, Dhuusamareeb.